General Maxamed Saciid Hirsi Morgan oo ka mid ah saraakiisha dhanka ciidamada Soomaaliya sida aadka ah looga yaqaano ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee sanadka 2019. Xaflad qada sharaf ah oo ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso oo ay ka soo qayb galeen isimo siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu General Morgan kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, isagoo sheegay in uu wax badan ka bedeli doono siyaasadda dalka hadda ka jirta. Sidoo kale General Morgan waxa uu sheegay in uu ahamiyad gaar ah siin doono xaaladda amniga iyo shaqo abuurid dhanka dhalinyarada ah. Sidaa darteed, maanta oo taariikhdu tahay 18 bishii 4, 2018, waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019. Waa shaqo abuur. In dhalinyaro shaqo loo abuuro, in maamooyinka shaqo loo abuuro, in haweenka shaqo loo abuuro, in dalku ka baxo fakhriga ka baxo isku tasha la gaaro. Haddayna isku tashan, dal khayraad baynu joognaa, dal dihin baynu joognaa, dhulka annaga iska leh. Laakiin maalin wal marka abaari dhacdo aan u qaybno wiyan baan caawiya oo baalki ma raashin khaayisay ama raashin dhacay oo sumaysan inta lagu keeno dadka u qayb. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan isku tashada. Dhanka kale, siyaasiyiin, waxgarad iyo isimo ka soo qayb galay xafladda qada sharafta ah ee General Maxamed Saciid Hirsi Morgan kaga dhawaaqay musharaxnimada ayaa iyaguna ka hadlay arrimo badan oo door ah oo ku saabsan siyaasadda dalka iyo musharaxnimada General Maxamed Saciid Hirsi Morgan. Waxaan idinka codsanayaa haddii la rabo in waddanka la soxo oo badbaado dhab ah oo isbeddel ah la sameeyo, adinka inaga go'daaye inaad keentaan xildhibaano dadka u naxaya oo wax bedeli kara. Shalay kale waa ugu ducaynaynaa xilligeedii waa la joogaayay in la siiyo. Warar badan oo kale oo haatan meesha laga oran kara ma jiro, waqtigaas ka gaaban. Ilaahay waxaan ka baryaynaa talo khayr iyo wax khayr iyo meel khayr in ilaahay arrimaheena ku dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay oran jireen marka roog cadaahi soo rogaa celin dhankaan waa taqaana in lamdan weeye waliba wuxuu isku soo beegay waqti muhimadda baahid muhimadda ay jirto. Waqti waxaa jira la yidhaahdo rajul muhimaat sac, qofka loo baahdo waqtiga adag isna waa dareemay geesi weeye mid baa hubnaa hadduu ilaahay maaragtay ka raali noqdo waa nin ka bixi karaa jagadaas la sheegayo. Intaasaan ku ekeynayaa. Waxaan leeyahay waan ku haboon yahay gacanaha lagu siiyo waddankana dambe u tahay insha allah iyo diinta weliba khaasatan. Sidaa darteed soo dhow baan leenahay, waana ku faraxsannahay, waana ku baritaanaynaa. Xuseen Madar, TV-ga RTN, magaalada Boosaaso.